الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النادم للمريد في النون والتنوين والمدود ما حد قال شيء باي مقالة عيرقا ومناسبة بلاران وقبتيشان يافرتان ارضيور لما يستحفتين تقرآن كريم كا يشريع عضا إسلام كا يوحي مناسبة داسي وقبتين مسجد قال شيء باي مقالة داسي وحناك سوقيب قلي مناسبة دا شهادو ينكالقو قدون سين اي ارضي دا هل كاسي كقلين تبسي مسؤولين كا سعودا مامولكا قبل كي دقم دا عيرقا ومسؤولين تا وسارة دا وحبرشة دا يسد ويال علماء الدين مامولكا يا معلمين تمحد قال شيبة يا مسؤولين كلا وجهرين وحال الكاسي كهذا لا يماملا ما حد قال شيبة أي مقالة عير جابوا محمد أحمد حسن محمد شوردة بعد كوه الله أساسي لما يكون يطبعا أي الله أساسي قرتي أنا أرجعني باهدا كتر تحافظا يين لوجا باهن يهاي مال وحوي عيدتك دين تودا يو حوي علم الشرع هذا أي كل دكتورين أيو باهن يهين حلق أيانو فرني وحوك كومي يهاي مساجد يافر جلاس أيوك كومي دفعدا ودفعدي اللواط حق ما عاد كهدي الله ياكو وهل دفعدا ياكو الرئيسي أو كقل إن شبيسي ما عاد كشيما هدي وحوي الله ياكو حق الضلاوات القرآن كهدي الله ياكو ودفعدي صدحات أرديد كقل إن شبيسي ما عاد كه وما أنت عينو قبر إنه حفلة دا وشني شني يافرتن أرديوي شني يافرتن كأرضي أود حياة يعني أرضي قرآن كا يا أرضي ما عاد كقل إن شبيسي waxay yaguna halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay xubnaysu ugu jira mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Sanaag gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag madax dhaqameed iyo marti sharaf kale kan isna mahadgaaro sidinaya maamulaha macka ama macallinkii macaamada oo quraanka nabariyay macallin maxamed xasan oo in badan soo rafaaday noos kaliyadeeyay soo dhabar adeegay u soo samray xanaftii to samray suno soo gaarsiin laha maanta inaannu ahaano arday baratay kalaamka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ardayda ka qalin jabisay in macadkan runtii macahidiyadu ay badan yihiin waxaan qofka ugu sareeya ayaan waxaan ugu deeqayna waxbarasho bilaash ah oo waxa weeyaan 3 sanadood ee kulliyatu shari'a wa darasat al-islamiyya waxa weeyaan ayaan ugu deeqayna hadii uu jiro qof dhiganaya kulliyada luqadayada nafteeda waan eegayna ardaydana waxaan uga baraynaa ilaahay in ilaahay uu ka dhigo kuwa cilmiga ay barteen naftoodana ku anfaca ummada muslimiinta ah ee jahliga hayna ku anfacaan ilaahay uga baraynaa kuwa waara waan xiraafin allah idin ka dhigo ayaan leenahay shariicadeen diintiyo sharaxaysa qowlkii rasuulkii rasuulkeenu sheego shacabo ogaado sharafteeda dhowro shaaciye wakeedina leen alwasiya hiya an tatallamu alilm la yuqal alim ta'allam alilm lillah la yuqal lak anta alim gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay maayir ku xigeenka degmada ceer gaabo iyo barasaab ku xigeenka gobolka sanaag naalay sheekh axmed diya aad ugu mahadcelinayna waanu hambalyeynayna hadaan nahay baxda waxbarashada aad baanu hambalyeynayna waxaan kale aad ugu mahadcelinaya maxadkan sharafta badan ee qiimaha leh ee production ka caynkana soo saaray cidii dhistay iyo cidii ka hawlgashayba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna anaguna hadaan wax barashada nahay aad ayaanu idii taageerina insha Allah in maadkan maad wanaagsan wuxuu ka badbaaday saddex arimo oo maanta aafa ku ah gobolkeena Sanaag waxaynu u baahanay waxyaabaha noocaas ah waxaynu u baahanay gabadhuna inay gabadh u ekaato muslimada inaanu u ekaado inaan muslima oo la ekaado sidii asxaabtii nabigu ahaan jiray waxaanu leenahay iyagana ilaahay haydi ka dhigo kuwa aayatiin yeesha dadka waanfaca waalidkooda anfaca dalkooda anfaca diinta islaamka ku hoggaamiya waxaan dardaarmayaa 54 kan arday qalin jabisay iyadoo la hawl yaraan qalin jabintani waxaan odada dad badan oo idin heli karteen ba idin yimid riisanka idin ku yimaadeen ay halka idin ku yimaadeen waa in la weyneeyo waxaad barateen oo ah quraanka kariimka iyo shariicada islaamka gunaanadkii munaasabadan qalin jabinta ahaydna waxa halkaasii lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo waliba abaalmarino kala duwan ardaydii ka qalin jabisay maxad kaalshay baa magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsa